بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا ليال قودهان هل كمرا يوحال كسومال لانوان كودة درسنة أفري صدن سنود بديد وحلومي قبكي يشرفكي ومدن الهي وحاق عانتي أنا كبحي بديبا قبل كي صول يدد كيسي وحال كي يقوهو سيسي مريسا مدني مدي يودة شركي ومدن الهي وحفرها كبحي أمنيقية كالسوني دي لغوقة بيها يدها أمانكا iyadoo faldambiyey dawaweyni ka dhacayaan magaalooyinka waaweyn maanta shirkiga injiraayd wuxuu daaran yahay inaan erayo kooban oo duco iyo dardaaran iyo digniin ahba ka jiraahdo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer sidaa daraadeed waxaan saddex erey kala oranayaa dhinacyada kala ah ugu horeyn xukuumadda oo garwadeenka ka yahay madaxweynuhu hal baan leeyahay oo waxaan leeyahay mudane madaxweyne nooc fashil hoggaamineed ah oo kuu haray ma jiro indhahan ku arkana taladaadu ma aha mid inaga saari karta caqabadaha iyo istiidooyinka faraha badan ee maanta dhexdeena yaalla marka mudane madaxweyne laba jeer dhimadka xunay ummadan taladeedii ku celi oo u sheegay inay ku fashilantay hoggaamintoodii iyaguna hawtashadan aayahoodii guddida garxajis iyo salaadinta halbaan leeyahay war ilmaade reyaal miyadaan maqal in daraad duulaan dhacay heshiis jabini dhacday barakac dhac ka dhashay shalayna dirid dhimasho iyo dhaawacba keentay inay dhacday mana warkeeda ma haysaan iyadoo xaajadaasi jirto ayaa gaari la dhacay oo aan dhimasho iyo dhaawac midna sababin aad cambaaraysayn halkaydana mashaqada intaa leega Cali Saahid soo hadal qaadin ilay baaq nabadeedna wadane aamuskaas ninba si u aragiye waxaa seen inala gudboon inay deminta colaadaasi wada jir ah ugu guntiga ugu xidhanno dhammaanteen bulshada walaalaha ah ee hilbaha wada dhashiyo qaybta qura ahna waxaan soo jeedinayaa war waan hubaa oo waan nabdi doontaanay waxaydu ku dul nabdi xabaalo badan iyo naafo badan mise nolol iyo niyad wanaagaydu ku dul nabdi doontaan iyadoo nafina dhiman midna dhaawacmin balse aniga labadaas teeda waxaan ayaan idin doorayay cid waliba idinka iska xigee xadhkaha goynina ilaahay waxaan ka baryayaa in boggeena burcad isu mariyo tafantoofka iyo kala tagana ay naga hayo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer sidaa daraadeed waxaan saddex erey kala oranayaa dhinacyada kala ah ugu horeyn xukuumadda oo garwadeenka ka yahay madaxweynuhu hal baan leeyahay oo waxaan leeyahay mudane madaxweyne nooc fashil hoggaamineed ah oo kuu haray ma jiro indhahan ku arkana taladaadu ma aha mid inaga saari karta caqabadaha iyo istiidooyinka faraha badan ee maanta dhexdeena yaalla marka mudane madaxweyne laba jeer dhimadka xunay ummadan taladeedii ku celi oo u sheegay inay ku fashilantay hoggaamintoodii iyaguna hawtashadan aayahoodii guddida garxajis iyo salaadinta halbaan leeyahay war ilmaade reyaal miyadaan maqal in daraad duulaan dhacay heshiis jabini dhacday barakac dhac ka dhashay shalayna dirid dhimasho iyo dhaawacba keentay inay dhacday mana warkeeda ma haysaan iyadoo xaajadaasi jirto ayaa gaari la dhacay oo aan dhimasho iyo dhaawac midna sababin aad cambaaraysayn halkaydana mashaqada intaa leega Cali Saahid soo hadal qaadin ilay baaq nabadeedna wadane aamuskaas ninba si u aragiye waxaa seen inala gudboon inay deminta colaadaasi wada jir ah ugu guntiga ugu xidhanno dhammaanteen bulshada walaalaha ah ee hilbaha wada dhashiyo qaybta qura ahna waxaan soo jeedinayaa war waan hubaa oo waan nabdi doontaanay waxaydu ku dul nabdi xabaalo badan iyo naafo badan mise nolol iyo niyad wanaagaydu ku dul nabdi doontaan iyadoo nafina dhiman midna dhaawacmin balse aniga labadaas teeda waxaan ayaan idin doorayay cid waliba idinka iska xigee xadhkaha goynina ilaahay waxaan ka baryayaa in boggeena burcad isu mariyo tafantoofka iyo kala tagana ay naga hayo markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaanka riyad barteeda YouTube. Sidoo kale, like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.